soo dhawaada warka duhurnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeelka fulo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah sir hoose waare iyo cumar finish oo ku soo haray taageerada madaxweyne farmaajo afarta qodob ee wax laga bedelay isla markaasina madaxda maamul goboleedyada kale ayaa isku meel noqday hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo macquul ay tahay in uu meel cidlo ah ku soo dhaco heshiiska doorashooyinka qaranka kadib maalmo badan oo si adag looga doodayay heshiiska doorashada dhuusamo reeb saddex iyo sida xal looga gaari lahaa doorashooyinka guud oo la isku raacsan yahay ayaa waxaa hakad galay shirka muqdisho ee madaxweynaha soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda dalka maalmahan ugu socday magaalada muqdisho isla markaasina la doonayay doorasho heshiis lagu yahay in halkaasi laga soo saaro xogta la helay ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu keli ku noqonayo heshiiska dhuusamareeb saddex markii ay in wax laga bedelo soo jeediyeen inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka waxaana keliya taageeray heshiiska ku haray madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo u muuqda in ay weli qodobada qaar ku dhegan yihiin isla markaasina madaxweyne farmaajo ay la dhinac yihiin hase ahaatee qoorqoor lafta gareen madoobe iyo dani ayaa isku raacay in wax badan halkaasi laga bedelo kadib maalmo si adag looga doodayay heshiiska doorashooyinka dhuusamo reeb saddex iyo sida xal looga gaari doono doorashada guud ee la isku raacsan yahay ayaa waxaa hakad galay labadii beryo ugu dambeysay in arrintaasi laysku fahmo hase ahaatee madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa isku dhinac noqday isla markaasina kasoo horjeestay madaxweyne farmaajo waare iyo guddoomiye cumar finish xogta ay calansida heshay ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu keli ku noqday heshiiska dhuusamareeb saddex markii in wax laga bedelo soo jeediyeen inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka waxaana keliya taageeray heshiiskaasi ku haray ama si xoog u taageeray madaxweynaha maxamed cabdi waare oo hirshabeelle ah iyo guddoomiyaha gobolka banaadir haddaba ilaa afar qodob ayaa laysku hayaa isla markaasina madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay isku raaceen kow maamulka doorashada aysan ku keli noqon guddiga doorashooyinka qaranka ay qayb ka noqdaan guddiya gaar ahi oo maamul goboleedyada qaarkood ka yimaada laba in tirada ergada dooranaysa kuraasta baarlamaanka laga dhigo boqol iyo kow ilaa boqol iyo konton ergo saddex in meesha laga saaro xisbiyada siyaasadda oo lagu galayo doorashada afar iyo in maamul goboleed kasta ay doorashada ka dhacdo laba deegaan doorasho aysan noqonin deegaano badan si kastaba ha ahaatee qodobada qaar ayaa madaxweyne farmaajo looga tiro batay isla markaasina waxaa macquul ahay in uu keligiis meel cidlaa ku soo dhaco oo danaha uu leeyahay gebi ahaanba laga soo horjeesto oo halkaasi lagu burburiyo dhinaca kale siyaahayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo la kulmay safiirka swiden siyaahayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka swiden u fadhiya soomaaliya master stefan tilander kulanka dhex maray labada mas-uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka joogtada ahi ee ka dhexeeya labada dal waxa ayna sheegeen in labada dhinac ay ka go'an tahay in ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya labada dowladood siyaahayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ka mahad celiyey dowladda swiden taageerada iyo garab istaagga ay siiso shacabka iyo dowladda soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale maraykanka oo kulan gaar ahi la yeeshay saddex ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka xubno ka socda dowladda maraykanka ayaa kulamo gaargaar ahi saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ay muqdisho kula qaatay hogaamiyaasha puntland jubbaland iyo koonfur galbeed ee soomaaliya kulamada oo ka dhacay xarunta xalana gaar ahaan dhismaha safaaradda maraykanka ayaa waxaa ka qayb galay safiirka maraykanka u qaabilsan soomaaliya danjire donald yamamoto taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada maraykanka ee afrika jeneraal anderson iyo taliya ku-xigeenka taliska ciidamada maraykanka ee africom yong intooda badan waxaa kulamada uu maraykanka la qaatay saciiddani axmed madoobe iyo cabdicasiis lafta gareen diiradda lagu saaray ammaanka iyo la dagaalanka ururka al-shabaab sidoo kale waxaa kulamada lagu soo qaatay iskaashi xoog leh oo dhex mara taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika iyo saddexda dowlad goboleed si meel looga soo wada jeesto dagaalka adag ee lagula jiro la dagaalanka ururka al-shabaab oo soomaaliya dhibaato badan ku hayso qoraal ka soo baxay safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiimadda kulamadaasi ay ahaayeen adkaynta xiriirka dhinacyada si loo laba jibaaro howlgallada ka dhanka ah ururka al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya maraykanka ayaa ka mid ahay dalalka sida weyn u taageero dowladda soomaaliya wuxuuna howlgallo dhanka cirka ahi ka fuliyaa gudaha soomaaliya asigoo inta badan iyo ciidan ka tirsan ururka al-shabaab duqayn xooggan ku dilo hogaamiye xisbi oo sheegay inaysan farmaajo iyo kooxdiisa ku fiirsan doonin meesha ay dalka u wadaan isla markaasina ay la dagaalami doonaan kadibna ay dhisi doonaan maamul u gooni ah ama dowlad
cadaalad ku dhisan. Hogaamiyaha xisbiga Ilaahay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa si kulul uga hadlay xaaladda uu waddanka maraya, wuxuuna sheegay inaan dalka lagu fiirsan doonin waxa ay ka sameynayaan madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa ula jeeda kooxda la shaqeysa Fahad Yaasin iyo Filla Soomaaliya. Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa si aan ganbasho lahayn u sheegay inay bilaabi doonaan nidaam lagu dhisaayo dowlad dastuurka dhowrta, isla markaasina wixii hadda ka dambeeya aan la sii fiirsan doonin ku tumashada iyo ku takrifalka awoodeed ee hadda ka socda dalka, isla markaasina ay wadaan Filla Soomaaliya kooxdeeda. Madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa la joogto kuma fiirsan doono dalka, waxaan bilaabi doonaa nidaam Soomaaliya dowlad loogu dhisi doono. Ma jirto cid uu xoog ku xukumi doono farmaajo iyo qof uu la sii joogi doono, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Xildhibaanka wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhabarka u ridan doono dhibaato walba oo dalka ka timaado, maadaama uu meel isaga tuuray shuruucda dalka u taala, isla markaasina asiga oo bilaabay fowdada dalka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu iska tuuray dastuurka dalka, ayuu mar kale yidhi. Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble wuxuu sheegay in fowdo walba oo ka dhalata sharci jebinta madaxweynaha uu eediisa qaadanayo, sidoo kalena burbur walba oo Soomaaliya ku yimaada uu isaga mas-uuliyad ka noqonayo, isla markaasina dusha u ridan doono maadaama sharcigii asiga uu ka tilaabay. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa hanjabaad aan ganbasho lahayn u diray kooxda Filla Soomaaliya uu hogaamiyo Fahad Yaasin iyo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle oo hal caqabad ka shaqayn la guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa wajahaya dhaqaalo la'aan xoog leh, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan wax dhaqdhaqaaq ahay samaynin. Guddiga oo la magacaabay toddobaadyo ka hor ayaa ilaa hadda yeelan kulankoodii ugu horreeya, waxaana sidoo kale aysan weli tegin Jowhar oo ah xarunta maamulka. Sababta ay guddiga u shaqayn la'yihiin ayaa lagu sheegay in aysan ilaa hadda helin lacagtii ay ku howlgeli lahaayeen, taas oo dib u dhigtay howlihii loo baahnaa. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sheegaya in guddigan ay dhaqaalaha ka sugayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka Soomaaliya ka taageera maalgelinta arrimaha doorashooyinka. Ilo wareedyo muhiim ahi ayaa sidoo kale sheegaya in xubnaha guddigani ay dhowr jeer dalbadeen in la siiyo lacag ay ku howlgali lahaayeen, maadaama uu waqti hayo balse aan loogu jawaabin dalabkaasi ilaa hadda. Mudaxileedka hay-adaha dastuurka ee Hirshabeelle ayaa ku eg 9 Oktoobar ee sanadkani, waxaana ka harsan muddo ka yar 30 cisho, mana muuqata in muddadaasi lagu soo dhisi doono baarlamaan cusub ee Hirshabeelle. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin culus soo saaray, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kormeeray darjiino ku yaala dhismaha taariikhiga ah ee Saciid Barqash ee degmada Shangaani, oo maalmihii u dambeeyey uu ka jiray muran la xiriira halkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Shangaani ayaa sheegay in halkaasi ay ahayd goob taariikh ah oo lagu kaydin jiray taariikhda gobolka Banaadir, isla markaasina ay saameysay burburkii dalka ka dhacay. Haatanna ay ku faraxsan yihiin in maamulka gobolka Banaadir oo dibudhis xoogan ku sameeyo. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay in qaybta howlaha guud ee gobolka ay gacanta ku hayso dhismaha, isla markaasina aysan jirin cid lagu wareejinayo, waxaana ugu talagalnay inaan dib u dhisna, ayuu yidhi. Duqa magaalada Muqdisho oo shalay kormeeray dhismahaasi ka socda darjiinka dowladda hoose ee ku dhegan daarta Saciid Barqash ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo dhismaha, isagoo beeniyey wararka sheegaya in la boobayo dhulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin in goobaha danta guud ay sheegtaan milkilaheeda dad gaar ahi. Goobtani waa darjiinka ka mid ahay darjiinooyinka dowladda hoose ee Xamar, waxa ayna ku dhegan tahay daarta Saciid Barqash, waxaana hadda ka shaqaynaynaa inaan dhismo ku wareejino si aan u muujino xarumaha dowladda hoose ee Xamar, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Finish. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir oo qorsheynayo inay gacanta ku soo celiyaan dhammaan xarumaha dowladda hoose ee Xamar, isla markaasina ay noqon doonto goobo bulshada wax loogu qabto, ayuu yidhi Cumar Finish.